kulanti wanagsan <imitation> mar <imitation> kale waxa uu sheekha ka hadlay ilaha kharasiyo welwelka iyo waswaska wuxuu kahadlay oo kale sheikha walaaca qofka ku yimaada xanuunada maskaxda qeybeheeda kala duwan sidoo kale wuuukahadlay coie dsrder ama waswaska qahriga ama asban ayuukahadlay waxa inogu dambeysay intaan bre aadani kahor sheikha inuu waswaska

nolosha u ka dhaco qofkii marka waxaad arkaysaa qofkii oo waxyaabihii u qabsan lahaayoo dhan aan u haynin wax jacayl ah iyo raqbo iyo dhiiranaan aan u haynin baad arkeysaa waxyaabaha qofka laga arko calaamadaha waxaa kamid a walwal joogto ah oo qofka ku dhaca waxaa kamida qofku inuu waxyaabuhu qaban o dh usan ihtimaam siinaynin waxaa kamida qofka oo

gabar baa webi isku tuurtay wiil baa kiniina cunay oo jidka yaala hooya saasamaysa maalin dhawe waxaa dhacday magaalada minneabolis arin aada u muruga badan oo runtii communitiga oo dhan ka naxisay gabar markay caadiga tahay waalid aad u fiicana ba xanuunkaasi ku dhacay caruurteedii yaryareyd oa dhashay bay laysay hamen barki midnight hamnbar laba iyo tobank hamennimo lisaa yado la hurdo gabar yar o dhashay bay derbiga madaxa ugu garaacday wiilkiina fiila intey u qaatay jirkii si oo dhan fiila ka buuxsa wiilkii intuu cararay buu albaabka ka baxay markaasa holweyga dad maraya saacadaas buu garaal ka galay wiilkii baa laqabtay gurigii baa la soo galay gabadhii yaree way soxsan tahay gabadhii yareed markay isbitaalk ku jirta maalmo gudaha wa dhimatay waa jugti madaxa derbiga ugu garaacday madax o dhan baa burburay waxay dhacayso waa hadda waxaa laga joogaa labo bilood camal ayaa laga jooga waktigaas waad maqas communitgo istaagay oo ka hadlay gabadhi hadda way xiran tahay loo yaaa loo qabtay gabadhi way xanuunsan tahay qof ilmihiisa dilaya ma jiro ma jiro marka waxaa u baahan tahay nafsiyaadka dadka inaan fahno oo qofka aan kula dadaalno inaan daaweyno inta usa gaarin inama gurigii gubto ama aabbihii ilmihii u laayo ama xaaskii uu furo ama qofkii uu webi iska tuuro ama ubuundo iska tuuro ama intuu knine cuno cunugeeni oo jidka yaala aan kasoo qabanno waxyaabaha sababa waxaa kamida marar badan dumarku markay dhalaan oo kale umusha yihiin le n ku dhaca waaa kamida qofka markiy dhibaatooyin ay ku dhacaan oo kale nolosa kami marka waa anuunka qeybta afraad wey ka hadlan waaa kamida

aada bay ugu badan tahay haddaan tusaale yar idiin soo qaado wiilkii dhalinyarada ahaa ee walaalihiis ku laayay mar dhow aad maqlayseen magaalada konsar city misori ku leynayay xanuunkaasaa ku dhacay hooyadii oo o oo la dilay oo dhiiggii ka daadanayo buu la kulmay markuu la kulmay xasuustii wixii baa canugii kusoo noqnoqonaysa dabcan wuxuu gaaray walaaladiis inuu laayo isagoo isla hooyada uga aar ciyaalkii la dhashay inuu laayo waxaa ka mid a dadkeena dumar la kufsaday baa kamid a oo mahalan wixii intuu maskaxdooda ku dhacay ay dhici karta inay baabaan waxaa arkaysaa waxyaabaha lala yaabo waalidiintan aan uga digayo gabdha yaryaroo wadankan inta laga wado oo wadankiio kale la geeyo iyo asl reeku dhaqan cilin same baa nin lagu khasbaya wanla kulmay anugu markaasu intuu qol ku xirt kufsanaya gabadhii gabaii marka way isla hadlaysaa ayadoo dhanba wiibatrm ku noqonay naft dha ba baabas marky wadanka mark kusoo noqoto gabadhii horesuuq galaysa had kenin iyadoo qaadanaysa ooo xashiish qaadanaysa oo wiid cunaysa oo darogo cunasaya arka maw sislsiiso marka qofka markay dhibaata ku dhacdo qof uu jecel yahay baa dhintay canug uu jecel yaha ka dhintay furitaan baa reerkii ku dhacay dhibaata ku dhacday wi ama shil baabuur buu galay shil baabuur buu galay ma aragti weli qofku dhahaya

oo maandooriye qaata oo jirkiisu intuu la qabsado uu adigter ku noqdo wa yiahdaan afkaalad a seab a ofki marka wuxuu gaarayaa markuu maandooriyaha qaato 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 inuu marka dambe gaaro in maskaxdiisa oo dhan ay noqoto jug ku kacda daroogadaas wux unaya marka noloshiisi caadiga ahayd oo daily lifeka ma qabsan karo haduusa wi isticmaali marka nooshoo dhan bu ka dhacaya waxyaabaha hadda qaadkaan inagu naqaan waaab saba waxaa kamida qof markuu qaadka cunana nashiid noqonaya oo guriga kelinqaraynaya oo ciyaalka cayaarsiinaya oo markuu waayana isduuduubayo oo jiran oo laba berijiifaya marka w waa waxyaabaha uu keeno adictionk u keeno waxaa la rabaa hadaan nahay dad muslimiin ah oo ay dhici karta inan aan haysano diinta diimaha ugu qiimaha badan inaan nafteena iyo ruuxdeenaba aan daaweyno masaladaas wa ka baxayna insha ala masalada ugu danbeysa maanta on ama masalada aan rabno inaan ka hadalno maanta waaweyewaxyar barnaamijka a sidee laysaga ilaalin karaa xanuunada dhimirka ku dhaca iyo waxyaabahan ka hadalay ee mental ilnes ah inayna kugu dhicin ama sabab halahaadeen markaas sabab muuqda halahaadeen ama sababka siiya dadku ujeedina sideed isaga ilaalin kartaa insha allah waxaan rajeynayaa inay noqon doonto xalaqada labaad saddexaad insaa maasha allah sheekha wuxuu noo taabtay noo fahfaahiyey noo sharxay xanuuno fara badan oo la yaala bulshadeena maantay soomaaliyeed cid badan dad badan aan la wadaagno laakiin dadyaga kale markaad si fiirisid heelba ba helaan maaragtay muxuu ahaa kuwoodii nolosha ka dhacayna nolosha ayuuba ka aafeeyaa xanuunada noocaas o kale ay ka aafeeyaan lakiin dadkeena maadaamu dad muslimiin aan nahay qiyamyo sharaf iimaan ilaahi subxaanau watacala a siiyey arrimaha noocaas oo kale ah markay dala soo darsaan culimadana ay noo taabato waxaan u baahan nahay dee qaabkan isaga ilaalin lahayn oo kale inaan xal u helno inaan ogaano marka waa mawduuc eena kuxiga kivin tach